محو يهي هشيس كدح مراي سومالي لان يو ديگان كباريغا قبل كساناگ إلا يهد آن اي حكومة دفليني عيدا مدى سومالي لان او اسكوفي دي يهي باريغا قبل كساناگ يا واحا قدن بايسا هشيس كا اي ديگان كاسي سومالي لان لقالين او اي فليين يبو دين عودة هدى بردين عا سومالي لان محا هور تاگان هشيس كلا لقالي ديگان حدوديت كاسو آدوغو بهيمة كموريادة سومالي لان warbixinteenna ayaynu ku soo koobi doonaa qodobadaasi tan iyo 30 kii sanadood ee ay jirtay Soomaaliland ba waxa ay ku taameysay inay xuduudaha soo xidho oo ay gaadho seerimada u dhaxaysa waddanka Soomaaliya ee u dhigay Ingiriiska hase ahaatee caqabada jirtay ayaa waxay ahayd deegaamadaasi oo aan ku qanacsanayn saami qaybsiga Soomaaliland ka jira xilligaas dhinaca gobolka Sool ayaa ciidanka militariga ahi waxa uu ka gaaray horumar la taaban karo kadib markii lagu qanciyay intooda badan dadka deegaankaasi Soomaaliland. Waxaana hadda ciidamada Soomaaliland u jiraan magaalada caasimadda u ah maamul goboleedka Puntland ee Garoowe wax ka yar 80 km taasi oo ay keentay isfahamka dadka deegaankaasi iyo xukuumadda Soomaaliland. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safar booqasho ku tagay magaalada Ceyrigaabo bishii 6/2022 waxana heshiis halkaas ku dhaxmaray deegaanka bariga fog ee gobolka Sanaag oo halkaas shir uga socday heshiiskani qodob kamid ayaa waxa uu qayaxayay inay deegaankooda u soo gacan geliyaan Soomaaliland bariga fog ee gobolka Sanaag halkaasi oo ay ku sugnayd xilligaas ciidamo ay leedahay maamul goboleedka Puntland oo halka ku joogay isirahan deegaankaasi oo dabaxay heshiiskii ay la galeen jamhuuriyadda ayaa waxa ay ka hawlgaleen arintaasi maalmahaana waxa ku jooga safar shaqo wasiirkii ugu horeeyay ee halkaasi u hoyday intii ay jirtay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo muujinaysa midha dhalka heshiiskii ay wada galeen xukuumadda Soomaaliland iyo deegaanka bariga fog ee gobolka Sanaag heshiiskani waa qayb ay ka ahaayeen salaadiinta ugu waaweyn ee deegaankaasi ayaa waxa uu u muuqdaa mid ay Soomaaliland ku faa'iiday hase ahaatee waxaa jira weli arrimo xadfan oo dhinaca Soomaaliland ku laalan waxaana ka mid ah qodobo lagu heshiiyay oo aanay xukuumadda madaxweyne Biixi weli suurtagelin shardiyada aanay weli Soomaaliland ka soo bixin ee deegaankaasi uu sugayana waxaa ka mid ah dhismaha dekedda Laasqoray waddo isku xidha magaalada Ceyrigaabo iyo Badhan gobolnimada degmada dhahar iyo sida oo kale saami kordhinta deegaanka si garsoorka iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaana dhankooda ay qaadeen tallaabo muuqata taasi oo ay ugu soo gacan geliyeen dhulkooda intii sii badnaa jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa laga dhul sugayaa inay fuliso ballanqaadyada iyo shardiyada ay deegaankan la soo gashay si ay ugu qancaan qadiyadda iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay in badan saluugsanaayeen ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.